shakhsi waxaa jira hadduu dhinto aan loo ooynaynin waana daal calisow maalintuu dhinto looma ooynaayo waa fatamana mafad daal calisow wallaahi oo bila daal calisow tuug waaye mafad awaaye aniga xaggayga waxbaan weligiis lacag masiin wuxuu ku dhahaa inay cafina ku leeyahay tuug dhala wuxuu ka wadaa waxay tahay inaa aniga adiga aan isku dhacno ya waa runtiis waaye hebel dhahay hadalka aad tiri oo dhada iidle baasha lacag baa la siiyey wallahi taas ugu dallahay maayna aniga waalkii ma ku soo galay aniga illa walaal cafi aliya masaabax $600 na raba inaan ii cafiso waan bixinayaa haddaadan adiga iga qaadanin adaan kuu sadaqaynayaa waxaan u dirayaa masaajidadaas ilaahay waxaan leeyahay walaalkii ilaah la igu soo duceeyay xanuun baan haya xanuunkaas haya in ilaahay ka dulqaado haddaa iga diiday inaan kuu soo diro waxaan geynayaa masaajidka daarul hijra ama Khalid bin Waliid magaalada ku yaala waxaan leeyahay $600 walaalkay baa igu lahaa hal igu soo duceeyo haddaa diiday inaad qaadato anigana taad iga gashay oo ahayd inaad sharciyadayda soo dhigtay oo ahayd inaan aniga adigu jaayfay isku geysanay adoon idhihin cafi aliya masaabax iga dalbo baan ku cafiyay cafi aliya masaabax baad iga tahay waxa ku soo hartay dadka advantage-ka ka qaadanaya dadka aakhira ku diraya dadka adduun iyo aakhira raba inay ku sijiyaan waa kuwa shalay adigu tunka ku sidatay waxaan idin dusha nidaad ku sidato dabin ku dhigaa jira dusha ragaad ku sidatay adiga baa dabinka ku dhigay aakhirana ku diray idlow inta ay naftu kugu jirto oo aad qurux badan tahay oo aad dadaalayso oo ay dadnimo ka muuqato baa lagu rabaa ma fahant intaas lagu rabaa maalinkii in yaroo liidnimo ah ama wax yaroo jileec lagu arko cid ku rabta iyo cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid ka fikraysa ma jirto anigu I can feel the pain xanuunka waa dareemi karaa nin dhalinyaro oo fanaan ahaa oo aakhiriya adduunba la siijiyay oo dhinac walba laga soo weeraray hadda aniga iyo adiga ugu arag xum fanaaniinta adna caataa tahay adna caataana shalay waad cayilaan jirtay anagu cayilaan jiray maxaa saa naga dhigay ma taqaan dad aan dusha ku sidanay baa saa naga dhigay mar ma leedahay dadkaas ay u shaqaystay adigu ma awoodid qof walaalkaa inaad ku shaqaysatid oo aad kawaanka saartid ma awoodid laakiin ayagu waxay awoodaan inay markay kugu shaqaystaan oo dhiigu ka dhamaado inay lafahaaga jajabsadaan oo ay maraq ka karsadaan bay iyagu awoodaan Omaro horta hawaaye anaad waan laga faa'iideystay daal calisow aniga hadalku uu dhahay waa ka shaki ana oo ba shaki saam ku dhahay baashe wallahi baasheen Omar wuxuu sheegay runtiis waaye hay cafiyo waxa ahayd ani adiga oo iska gubay wallahi oo bila talay hay cafiyo aniga lacag mar raba aniga ma lacag mar laakiin boonti waxa waaye waan laga faa'iideystay kaas ma gartay $200,000 iyo ka badan ninkii ka sameeyay aniga heesahayga liibaan jaamac wuu ka saaray heesahayga YouTube ka heesahayga wuu ka saaray kuma jiraan maca heeska barbar Google garay kuma jirto wuu ka saaray marka lagu use gareeyo oo lacag fiiri oo lacagtaada la cuno oo lagu use gareeyo oo aakhira lagu diro waxa lagu sameeyaa wax allaaliyo wax kasta oo fool xun oo damiirkaagu qaadanayn hadda hal hees 20 heesood ka badan buu ii duubay mid kastana waxaan ku siiyay $500,000 una ka wada saara ma fahanti dib inaan u duubo heeskii barbar oo aan kharash galo oo aan dib u soo duubo baydantii ugu kaliftay oo aan hadda iyo kow editing 5 habeen u fadhiyo ka soo waa ilanka wasaalka adoo saark okay dadkan waxay yaqaanaan qofka fanaanka oo entertainment-ka dadka Soomaalida u sameeynaya in ay advantage ka qaataan any advantage hadii ka waayaan inay halka inta ku jiraan ununka adiga waxaad ka mid tahay dadkii aakhiriya adduun bal seejiyo inta la jaray halka lagu dhigay waxaad ka mid tahay dadkii dhinac kasta laga dulmiyay magaalada aad joogto waa Nairobi I know xaaladaha ka jiro dhan baan ogahay haddaadan aroska aad tagtid niman waxaa jira faanka kaliya jecel haddaadan faanin magaalada aad uma sii marmaraysid haddii aadan lacagta aroska aad ka qaadatay gumna ka bixin magaalada aad uma sii marmaraysid haddii waxa dhinac walba xaaladdu inay adkayd waan ogahay nin raga oo soo jabay baa Nairobi oo kala ka bixi kara waxa soo korta kugu riday waxa xanuunada kugu riday waxa aakhira kugu diray adduun iyo aakhira ku seejiyay I can understand and I can feel the pain ta
iyo mid la mid ah baa fanaan kasta meeshuu joogo ku haysata fanaan aan dhibanayn fanaan aan aakhira loo dirin fanaan aan adduun iyo aakhira lasoo jirin ma jiro switch on the light please Omaro horta walaalkayga tahay anaada jambal aan loo dhigay ma garad jambal aniga waxaan qarsanahay inaan sharciga aan Facebook soo saaray waa qarsanahay ma diidin aniga daar ima dirin oo aniga hadal isafsanay ma garno waa xanaaqay sidii aan soo saaray baasaboorkayga iyo ID-ga meesha ku soo saaray ma fatamena marka hadii aniga dulmi aan wado daa cusub muxuu isinaanay daa cusub miis aad ku faasay kuwa Nairobi jooga fiiri kuwa Nairobi jooga miis ku faasay meeshan ma fatamena man kuwa asay u dhala inta jooga ku faasay حقيس daa cusub daa ilmaha daahir cali sow adeerkood baa tahay wuxuu qabo waxba may galabsan waa masaakiin daahir cali sow hadduu gaangiister yahay macnaheedu maaha ciyaalkiisu inay gaangiister yihiin ciyaalko hadday halkan kula joogaan rafaadsan yihiin waxaa tari karta biri haddaad madaxa laabto cunugaaga xataa haddaad xumayd oo aad ay dhalay ahayd Soomaali weeye Soomaali buu ka dhashay waxba la tarayaa waana la gacan qabanayaa daahir cali sow hadduu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo inkaar qabo ciyaalkiisu dambi may gelin waa innocent waxtar inta u tagtid waxa tiraahdaa dabku ma idiin shiday ma aniga ilmaha aniga waxa waaye abtiya waa kool abtiya waa danaa ma garad ma fahant ilmaha abtiya waa danaa waxa waaye hooyadooda isku meel oo soo kornay xaafadan soo kornay marka xagga